رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية حسن علي خيري أي وحبة كمجران كوت المامي هشيس كستا ويسن حكومة السو وحبة كلا سعون سيجارة وحو أغاها الله هشيس كود حيا شركة دي بي وول يا سومالي لان وركن وحينوفا فاهنا يوريهن أحمد عبد عداوي magaalada dubai ee dalka isu taga imaraadka carabta waxa heshiis ku wada saxiixday somaliland ethiopia iyo shirkadda bd world ee imaraadka heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii loo wada yeelan lahaa ilaa isagana kaashan lahaa shirkadda maamulaysa degada berbera ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka hadlay heshiiska ayaa sheegay inaysan dawladda aqoonsanayn heshiiska wareejinta degada berbera oo ay wada galeen shirkadda bd world ee laga leeyahay imaraadka carabta somaliland iyo dowladda ethiopia ra'iisul wasaare qeere ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa inay dalkeenna maalgashato laakiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo soo maro dariiqada saxda ah waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka soomaaliya qayb kama ahan lagalama hadlin lug kuma lahan cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekadaha oo ay agtaagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha mowqifka dowladda federaalka soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la galayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan dekad ama khayraad ama bad dalka meel walba ay tahay waxa u igman keliya dowladda federaalka ansixintiisana waxa u igman baarlamaanka sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhaweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa axmed cabdi cadaawe telefishinka s b c magaalada muqdisho